بسم الله الرحمن الرحيم ardayda dhamaantiin waan la idin salaamayaa waxa laga yaabaa macallinku markuu hortiina joogay iyo markuu muraayada ka muuqdo inaad idinku farqi u arkaysaan laakiin farqi meesha ma jiro waa isku mid haddaad attentionkaaga adigu aad si wanaagsan u soo jeediso waxaan u malaynayaa inaad ay ku soo dhowaanayso tii macallinku klaaska kula joogay oo kale marka waynu isgaraynaa waan u malaynayaa waa macallin jaamac maxamuud cali ama jaamaca riyaraac saa idinku taqaaniin ardayda foomwanada ardayda foomanada dugsiga sare cigaal chapterkeenu ka bilaabayna waxa weeyaan chapter 4 sida halkaa idinka muuqata chapter 4 oo ah cinwaanku ah ancient civilization ancient macnaheedu waxa weeyaan qadiim ama hore civilization waxa weeyaan ilbaxnimo marka kelmadda ilbaxnimo way ballaaran tahay hadalka waxaynu ka bilaabaynaa sida caadadeenu ahayd introduction ba wax waliba leeyahay hordhac daf oran mayno introductionka waxaynu ku bilaabaynaa sida eeda ku qoran origin bay leedahay kelmaddu ka luqad ahaan asal ahaan meeshay ka soo jeedo marka originkeedu origin of the term civilization asalka term kelmadda civilization ilbaxnimo maxaynu nidhi it is a latin word waa kelmad latina oo ah markay latinka ku dhawaaqayaan civitas markay latinka loogu dhawaaqayo waxa weeyaan civitas oo means micnaheedu yahay city magaalo halkaa maxaa ka cad in kelmaddan ilbaxnimadu ay asal ahaan la xidhiidho deegaan ama magaalo oo aanay ahayn reer miyi ee micnaheedu loo jeedo dad magaalo degan oo iyadaa laga keenay kelmaddan latinka civitas micnaheedina waxaa la yidhi waa city taasi waa marka laga hadlayo originka kelmadda halkan b waxay noogu qoran waxaynu rabnaa definition inaynu iyada u helno ama qeexno ama micnaheeda raadino meaning micno fara badan baa lagu micneeyaa haddii maanta micnaha maanta jooga kelmadda civilization lagu micneeyo waxay noqonaysaa qofka ilbax ahe maryo wanaagsan gashan ee reer magaalka ahe ee dadka yaqaan sida loola dhaqmo ayay noqonaysaa ilbaxnimadu maanta laakiin ilbaxnimada halkan laga hadlaya waxa weeyaan marka bani aadamku uu ahaa xilli uu ku noolaa xilligii loo yaqaanay xilli dhagaxeedka ama casrulxajari waxaaf carabiga la yidhaahaa ama stone age-ka ee uu ahaa qof aan meel la degnayn ee iska soconaya ee ku noolaa waxaa loo yaqaano ugaarsi iyo qaraabsi intuu marxaladda ka baxay bilaabay inuu wax beerto magaalooyin samaysto oo dego halkan weeye halka lagu socdaa marka maxaa la leeyahay meaning a society with permanent settlement waa bulsho leh settlement deegaan permanent joogto ah marka macnaheedii maaha nomadic oo ah nomadic waa maxay people move from place to place oo aan lahayn permanent settlement meel iyo meel bay marba u guurguurayaan oo meelay ku sugan yihiin ma laha laakiin marka la yidhaho waa ilbax macnaheedu waa maxay waxaa la yidhi a society with permanent settlements with level hair ayay leeyihiin maxay of cultural and technological development waxay leeyihiin waxay horumarsadeen oo samaysteen oo la xidhiidha xagga dhaqankooda iyo xagga technologigaba waxay ka samaysteen horumar marka kelmadda technological ama technologiga kelmadda maanta loo isticmaalo qofku wuxuu moodayaa technologigu inay tahay telefishinka ama kombyuutarka ama aaladda kamaradda ama laptop maaha technologicalka horeynu aragnay waxa weeyaan markaynu leenahay tools human waxa weeyaan qalabka bani aadamku made uu samaysto human made for his waxa loo yaqaano basic needs tool kastoo humanku samaysto xataa qalinkaa imankaan sabuuradda ku qoraya waa technology marawaxaddu waa technology laambaddu waa technology laakiin marbaa technologigaasi ahaa dubuhu marbuu ka samaystay dhagax marka maxaa ku dhacay development horumar baa ku dhacay marka kelmadda technologicalka waynaga halkaa ku qornay micnaheedu wuxuu yahay intaa marka laga kaalayo xagga historianka nimanka taariikhda qoraa waxay u fahamsan yihiin ilbaxnimada in ay tahay micnaheedu bulsho laga helayo waxaan hoos ku qoran oo maxaa la yidhi historians understand a civilization
هستوريان كو نيمان كتاريخ ده قراء وحي يفهم سيهن سيفيلايزيشن البحنمدو تو مين ان معنيه دو هي السوسايتي بلشو which تاسو has له the following وحن هوس كو قران سو سعدا او وينغا هوس كو قرنيو كو وحي ايغو اركيا نيمان كتاريخيهان كا ان اي تهي دا وحي البحنمدو لو يقانا population of at least population male degan dad male degan ugu yaraan tiradoodu tahay 500 qof oo meel isugu yimid male degan waa cabir lagu soo qaadan karo inay yihiin dad ilbaxa oo waynagi ku sheegayney city gabigeedaba kelmadda marka hore laba si loo yiraaho meesha ilbaxnimo ka jirta dadka meesha degan tiradoodu haba ahaato 500 iyo wax ka badan baa waa inay leeyihiin set of rules to follow وإن إليهن شرعية رولس وشرعية قوانين حرر ست ديارسن سميسن تفلو أو أي رعان أما ضدك لغوك لا حكمه أما لغوك لا دنبيه أما لا يسكوك حكمه يوم هديك لو حين غني سامي الفوضى أو ضدك سمر كاي البح ماها صدح أستان كلا لليه أستان تاكلا وامحي place for worship وين يمشوا لهذا هاي مشان البحلي ما دو كتير ذات كان تجين وين لين مير لقوا عبادة يستو places for worship مير لقوا عبادة يستو أفر ذات كاس وين ليهين specific occupation for people ذات كان وين ليهين specific مير حددا أيما occupation أو أي تجيهين أو كسر جيهين ذات كاس أو يجا ستل من أو أبر من أو شن وين ليهين means هبب means معنيه ده هلكن معنيه ماها هلكن معنيه ده حويا means وحويا هب أما قاب of communication أي كحريران أي كم تهاي وحلو يقانة تصال writing فرتا قريتانكو أي كم تهاي وح بري آدم كحريرو وينو إيمان دونا بري آدم كفسدابو كبرابي قريتانكي وهري لح وين إليهن هب وتقومهم سن ماشا وتقومهم سن ماشا system which food is grown and trade وين إليهن هب أما نظام كاس أو أي كلاس أو بحان grown ما هي كلاس أو بحان food عنتدودة ومعناها وضد كي وحبيرني هذه كنا قفكم ما هسي فلايسد و moving from place to place أو nomadic أو إيوه اللي بوين إليهن ما هي trade وحلو يقانو جناسيا انتاسي وهاو ذس ذا هيستوريانز فيو اوف سيفيلايزيشن سدا يو اركان نيمان كلو يقانو هيستوريان كو اي وركان البحنمدا وي انت وحي نغو سيخغا وحي نو دونان انو غودا غلو البحنمدا البحنمدا بري عالم كو لبا مرحله دود او هوري ايا جيرتي او لو يقاناي ميد او تقريبا دعيسا يعني بلا بطي سقال كل او سنة كهر انت النبي عيسى دلان اما 9000 years BC انت النبي عيسى دلان عليه السلام تقريبا كل وقت سقال كل او سنة كهر ويهي حل اللو يقاني وح لو يقاني old stone age old stone age حل لغا حيت كي هوري اما عصر الحجر وح لو يقاني اما كلمة كلمة لو يقاني اللي يراهو Paleolithic age كلمة معنى كلمة إليها ذا وحل إليها Paleolithic age مهمة ده هل كان هذا بقى Old Stone Age كاسي وحو كسو هر جيدا حل كلو لو يقانو Neolithic Revolution كاري ودن بي كي هوري اينو اينو لابداني description بي لين كلا دون كان هوري وحو لها استامو اينو فرسنو ووحل لغا بري آدم كو ومحيها آنو البح اهين ومحاس تانيس وهيدول لقو قرانا يكو وحالا يري بيبل وير نومادك داد كو حايا هايا داد رير قورا ما هم يعني هيدو رير قورا حول النقطة كو وحالا يلاها نومادك بوستراليست هل كان وحالا يجي داك ليا نومادك خليا نومادك خليا معنيه هيدو وام حايا هاد نو برمنان ستلمنت مالها ميل اي دقيهين وكسو قيهين كو اسالو يقانا نومادك بركا معنيه هيدو وام حايا واسعودانون لبا حلقاني أستان كانوا لها حلقان تدك بري آدم كي قددكو كنو ورا بورها كيف سوح لو يقانو قلب كي سوح وكسما يسنا تولس كي سوح وكسما يسنا أي نو تكنولا تشيكا كل شيء قينا وحكسما يسنا استون بقح بكسما يسنا هل كان محينو نشو ذو كسما يسنا أولا في نبرتو ذا هيد ديبند وحيكوتير سنايد نشو ذو on hunting وغارسي
aunt gathering qaraabsi hantigan gathering u fiirso halkan maxaa ku xiga waxay ahaayeen dad u socda move in small bands kooxo yaryar taqriiban 20 ilaa wax noocaasa oo qof shaqo cayiman haya ma jirto qof waliba wuxuu mas-uul ka yahay inuu kooxda quudinteedii iyo cuntadeedii iyo waxay cuni lahaayeen ka shaqeeyo marka shaqo la kala leeyahay ma jirto dadka micnaheedu waa ilbax maaha astaan kale ay leeyihiin maadaama ay yihiin nomadic halkan tan ay maraysa oo waa maxay no permanent settlement malaha meelay ku sugan yihiin oo settle ku yihiin oo degan yihiin malaha conclusionka intaas oo dhan waa maxay marka la isku soo celceliyo waa dad maxay ah uncivilized waa dad aan ilbax ahayn halkan haddaba intaa xilliga ka bacdi waa xilligani wuu isa soo gurayaa oo waxaa la soo gaarayaa around 5000 BC shan kun oo sano nabi ciise intaa uu lahaa calayhi salaam ka hor waxaa dhacaya bani aadamkii iska lugaynayay iska soconayay webiyada wuxuu ku soo baxayaa waxaa loo yaqaano riveriski webiyada bankskooda banks waxa weeyaan webiga dhinacyadiisa harar dhinacyadiisan ayay soo degayaan dadkii iska ahaa nomadiga webiyada adduunka ugu caansan ilbaxnimadu ka bilaabatay dhinacyadooday soo degayaan halkaa maxaa ka dhacaya xilligaa waxaa loo yaqaanaa neolithic revolution kacdoonkii neolitica ama mar kale si kale loo micneeyo agriculture development oo waxa horumar ka yimi bani aadamkii oo kacdoon sameeyey wuxuu kacdoon ku sameeyey maxay taasuu kacdoon ku sameeyey taasaa kacdoon ah oo halkan dee kama jirin meeshan kama jiro laakiin halkan maxaa dhacay agriculture revolution kelmadda revolution micnaheedu waa maxay waa change laakiin scalekeedu change scalekiisu yahay maxay large waa isbeddel meel kastoo adduunka ka dhaco isbeddel heerkiisu yahay mid aad u weyn waxaa loo yaqaanaa revolution kacdoon ayaa la yidhaha af-soomaaliga marka maxaa dhacaya bani aadamka kacdoon weyn baa ka dhacaya kii iska lugaynaya wuxuu baranayaa inuu wax beerto saamaynta arrintan ka dhalatay maxay tahay waa kuwa halkan ku yaalla kow waxaa dhacay dadkii inay bartaan inay wax beertaan people land farming dadkii waxay barteen beeritaan laba mar hadday beeritaan ka barteen waxaa soo baxday midba midbay sii dhalaysaa u fiirso haddaad aakhirada waxaad u arkaysaa mid waliba ta kale dhalaysaa oo waa natiijo ka dhalatay tii hore produce waxay soo saarayaan their own food cuntadoodii u gaarka ahayd bay la soo baxayaan halkay ahayd inay cuntadu noqoto hunting iyo gathering waa laga baxayaa may waa loo soo baxayaa their own food bay la soo baxayaan oo way beeranayaan cuntada la beertaa maaha cuntada la ugaarsado cuntada la ugaarsadaa maantay dhammaanaysaa iyadu oo maantaaba la cunayaa oo waxba ma harayaan laakiin cuntada la beerta ee dalagga ee lasoo jaro maalin keliya ku dhammaan mayso marka maxaa dhacaya surplus food dadkii waxay helayaan extra wax loo yaqaano cunto saayida surplus food ayay helayaan halkan maxay kale cuntada la beeranaya dalagaas dadkii barteen beeritaanka wuxuu yeelanayaa wax kale long term food supply waxaa dhacaysa dadkii inay helaan supply waa helitaan maxay helaan food cunto xilliga cuntada ay helayaan waa mid ah long term cunto ay kaydsan karaan wakhti dheer oo ilaa maantay taaganto waa innaga bakhaarada inoo taalla iyada oo jawaana ku taallo maraakiib lagu keenayo marka maxaa dhacay tii la ugaarsanayay waxay ahayd short time wakhti gaaban laakiin tan la beeranaya waxay noqotay long term wakhti dheer baa la haysanayaa haye maxay kale dadkii bani aadamka maxaa ku dhacaya 20 qof ee meelaha iska luglugaynaya bahaluhu leynaya inaan gurya lahayn aan waxba lahayn dadkii waxaa ku dhacay markuu cunto saayida helo ee uu meel dego isguursigii baa badanaya isguursiga maxaa la yidhaahaa intermarriage way isguursanayaan dabeedna maxaa dhacaya way tarmayaan marka qodobka kale ka dhashay waa maxay growth of population dadkiiba tarmaya oo way fara badanayaan oo waa halka magaaladuba ka bilaabatay maxay sii dhalaysaa arrintaasi kale bani aadamkii xayawaankii uu iska ugaarsan jiray waxaa dhacaysa halkan xayawaankii oo webiga qarkiisa ayay ugu arkayaan xayawaankii oo ka cabaya
marka arkaan lo'dii iyo xoolihii kale iyo xayawaanooyinkii iyo deerada iyo wixii la mid a oo gubigan ka cabaya way qaqabsanayaan. Dabeedna waxay bilaabayaan waxa loo yaqaano dhaqashada. Maxaa bilaabaysa? Domestication of animals. Domestication of animals, dhaqashadii xayawaanka ayaa bilaabmaysa. He, maxaa kaloo ka dhalanaya? Development of trade. Dadkii uu badanaya oo webigii aynu sheegaynay, webiga dhinaciisa markaynu sheegayno, halkan waxaa degay waxoogaa way sii kala bateen, halkan waxoogaa baa degay, way sii kala bateen, halkan waxoogaa baa degay. Dabeedna waxaa dhacay connection ee xiriir ayaa dhexdoodii ka dhacaya. Dadkan tuulooyin way sii fara badanayaan ilaa dadka maanta aynu arkayno. Dabeedna dhexdoodii waxaa ka bilaabmaya ganacsi, trade ayaa bilaabmaya, development of trade. Maxaa kaloo bilaabmaya? Xilligii dadka hore ee aanu ilba ahayn shaqo gaara lama kala aqoon, laakiin markuu bani aadamku ilbaxee dego maxaa soo baxaya? Specialization of jobs, shaqooyinkii baa lagu kala takhasusayaa. Invention, ikhtiraacyaa bilaabmaya, sida qorista iyo tool fara badan. Arrintaasi waxay kaloo dadka ka caawinaysaa helping people to depend not only on hunting and gathering. Arrintaasi waxay ka caawinaysaa dadka inaanay isku hallayn oo keliya ugaarsi iyo qalaabsi. Intii nagu dambaysay weeye, intii nagu dambaysay waxayna leedahay where did early civilization begin? Halkay ka bilaabmatay ilbaxnimada bani aadamku? Ilbaxnimada bani aadamku koo waxay ka bilaabmatay on the banks of major rivers, webiyada rivers major ugu waaweyn banks dhinacyadooda ayay ka bilaabmatay. Dhinacyada webiyadaas waaweyn sida webiga loo yaqaano Nile River ee Egypt ku yaalla, Tigriska Ciraaq ku yaalla Mesopotamia, iyo Euphrates iyo Ganges Riverka ku yaalla Hindiya. Laba, where soil was fertile, halkay ciiddu ay ka tahay mid nafaqo leh to grow, si loogu beero crops, midhaha. Su'aasha u dambaysay ama cinwaanka u dambeeyaynu ka jawaabaynaa importance of rivers to ancient people, webiyadu ahamiyadday ugu fadhiyeen waa maxay dadkii hore? Kow, waa meel ay ka helayeen biyo fresh ay cabbaan, source of fresh water. Laba, source of food, waxa webigii u noqday dadkii meel ay cunto ka helaan xoolahan ka cabaya iyo kalluunka gudihiisa ku jira. Saddex, means of transportation, webigii wuxuu noqday hab ay ku xidhiidhaan, oo webiga dhinaciisa ayay ka samaysanayaan laashash yaro qaabka u samaysan, way fuulayaan, dabeedna waxay ka dhiganayaan wax loo yaqaano transportation. Four, webigu dadka waxaa kale u isticmaalayaan irrigation. Irrigation waa waraabintii, waxa weeyaan canals bay samaysanayaan, beeraha ku samaysanayaan. Shan, webiga maxay kaloo ka heleen? Webigu wuxuu leeyahay flood. Flood macnaheedu waa daad. Daadka maxaa la socdaa? Dabcan daadku dad masiibooyin buu leeyahay, qaarbu beeraha ka xumay, laakiin daadku wuxuu leeyahay labeen baa la socota. Labeentaasi waxay cusboonaysitaa carrada nafaqadeeda. Marka maxaa la leeyahay? Flood renew soil. Daadka way ka faa'iidaysan jireen, sida masaaridii hore oo kale way sugi jireen xilliga daadku dhacayo si uu ciidda ugu cusboonaysiiyo, leanna waxaa la socotaa wax la yidhaaho labeen. Xilligoo inagu garaabsiyaa ardayda dhammaanteen, aad baan idiin salaamayaa. Inshaa allahu casharka dambena waa la socon doontaa. Dhammaanteen aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.